فارس سكنتري اسكول غديسا وحانا بربركيغا تاغن خلدبان عيديد خير رحاش او كميدا مدنياشا غولها ديغانكي دغمدنا الشيخ وحاو كا قيب غلاي حفلدا دفعادي 19 كبخدا دغسيغا فارس سكنتري اسكول دغمدنا الشيخ او كميدا دغسيدا بوديكا او كيالا غودها دغمدنا الشيخ اغاسوس xildhibaan waan ku soo dhaweynayaa marka hore soo dhawow aad iyo aad baan cabdi karin u mahadsan tahay aad iyo aad u dhawahay waxaad warbixin naga siisaa dugsigan Faras Secondary School bal warbixin kooban naga sii in schoolkan waxa weeye schoolkii taariikhda Soomaaliland in oo umada Soomaaliland intooda badan ay ka baxday waa dugsigii sare Sheikh waxa muddo dheer gacanta inoogu hayay hay'adda SOS oo kabi jirtay imkana waxa la wareegay oo noo muxuu ha gacanta inoogu haya hay'ada faaro inkastoo dawladda iyo waxa weeye waalidiinta iyo degmadu way ka qayb qaataan haddana waxa weeye waxa imtooyay waxa gacanta inoogu haya hay'ada faaro aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasto gacanta geystay iskuulka iskuulka waxa dacfadiisu ugu horeysay gashay 1999kii ilaa imka ilaa marka waa uu shaqeynayay marka laga reebo muddo 8 sanadood oo dib u dhacay xilliyada dagaalada ah intaa wixii u dhaxeeyay uu shaqeynay iskuulkaas waa haybad iyo hibe Ilaahay siiyay Sheikh waxbarashada iyo iskuulkuba waa haybad Ilaahay siiyay oo Ilaahay ku marnaystay cid ka qaadi kartaa ma jirto aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hay'adaha kala dambeeyay ee waxa weeye iyaguna Republic noogu sameeyay ee gacanta ku hayay muddo dheer waa iskuul taariikhi ah madaxweynayaashii waddanka ka soo baxay wax garadka dalka oo dhan ka soo baxay ubadkayga qaar ka soo baxeen waa iskuul diyaana taariikhdiisa ana soo koobi karin xafladan 19-aad oo wuxuu ahayday dafadii ugu badnaydana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa fariintaadu direyso ardayda iyo waalidiintoodii maadaama hayaankii waxbarasho aanay weli dhameysan oo qaybtii koowaad ay dhameeyeen maxay tahay ardayda waxaan leeyahay halka hayaankiina ka sii wada kuwa ku jirana waxaan leeyahay ilaahay muxuu ahayday dhameystirkiina hay'ad ku sugo in yar waxaan la hadlay qolada muxuu ahaa maamulka waxaan leeyahay intooy dadweynaha intooy muxuu ahayday degmada Sheikh waxay aad iyo aad ugu cabanayaan in oo ay muxuu yar damqday fiiga iskuulka xalay fiiga iskuulka dad baa ma shalay markii muxuu ahaa loo diyaar garay muxuu ahaa imkulo wax loo diyaar garoobaya itixaamaadkii laga qaadayay ardayda soo galaysa Sheikh qaar baa la hadii muxuu ahaa ardaydaydu ay intooy soo galaan waxaan ka baqayna in ku guuleystaan oo aan kari kari weyno in fiiga bixino waayo fiigaas aad iyo aad buu qaali yahay iyadoo hay'addu ay gacanta ku hayso iyadoo dawladdu ay muxuu ahaa kabayso iyadoo waalidiinta wax laga qaadayo muxuu ahaa waxaan leenahay hay'adda in aad iyo aad dadka way aad iyo aad bay ugu xun aad iyo aad bay ugu dhiban yihiin lacagta fiiga waxaan leenahay aad iyo aad hoos loo eego dadka ha laga dhimo muxuu ahaa fiiga waxaan kale u sheegayaa in ardayda Sheikh ee waxa weeyeen naguma filayntan la siiyaa waanu jecelahay inay ka qayb qaataan magaalooyinka oo dhan oo ay ka qayb qaataan magaalooyinka oo dhan waxbarashada inay soo doontaan mid walba waxay 12-30 intii waxay ka helaan laakiin degmada Sheikh oo ku taalo iskuulku oo Ilaahay u siiyay inuu muxuu ahaa ka dhismo dee waxa weeye tiro koota oo yar baan la siiyaa waxaanu leenahay hay'adda dee tiradan wax leh hoos loo eego muxuu ahaa tiradaha nolo kordhiyo fiigana hoos loo eego dee waxaanay dadku qaadi karayaan la weydiinin ka gola deegaanka xildhibaan dugsigan iyo dugsiyada kale ee boardkaaba maxaa idinka qorsheysan iyo sidoo kale dugsiyada kale iyaguna ka jira degmada haddii baraf noqdaan iyo haddii kuwa dowliga noqdaan iskuulada degmada isku mid ah ayaanu ula shaqeynaa waxa la wixii ay nooga baxdaba la qabanaa waanu soo dhaweynaa muxuu ahaa dadka inta badan u imanaya iskuulkan muxuu ahaa intooy jaamtooy imtixaanka shahaadiga ah ee waxa weeye meel kasta ka yimaada si wanaagsan bay degmadu soo dhaweysaa iskuulada kalena si iskaas leeg baanu ula shaqeynaa maalin iyo habeen u kormeeraynaa nabadgelyadooda iyo waxbarashadooda iyo habsami socodkoodaba aad iyo aad baanu si dhowaan